بسم الله الرحمن الرحيم. برنامج كان وحا نقول الله يا حق ورن حساسية حق معلومات عجيبة وكسافسا ننكي أود بدنا الملكي لها الدولة فهد ياسين حاج داهر أو يحارد دو كحنت هاي دولة دا إكامتها الدولة دا مرايكا كا أيام مدو بارسكو وذي فهد ياسين كنتي بحقت وحي شيء سائم فهد لغو هلاي إن أو مدد لير كتر سناي أولو شقيني كوحا عرق حصد على الشباب السجع يني اللي هذو عبد الرحمن ديري أو مجي يسافر شو عبد الرحمن ديري تهاي اللي حسن روح أو شغال أو رئو قدوة أو رئو عادنا لما ذا نبى مريكن كو مدة كده مش شقينا عين فلك اللجوء هري أي جيستين وحكم ده قرحي هوتيل كسماي كو يركن ده أي قبل ده هذا نالين كنديان كي هذا كل مطي على أي حال دول تقدر والله هل يكون مريكن كان اللي هي دبي ترى أن أدوه هي كورة هل لما أجي فهد ياسين عرورتي يحاسكي يوكسر رتاي دالك قدر وحو سودك سدي مقالة عن كرائة دالك تركي وسودك سدي لما تكي معلومات إلى صوت نافنا شقدي هايدا نسو وحا ودي أو متقعنا لو حي سارو رجل سارو وحي ساري نللي ده هدو عبدالله دير وقاسك لو يقانو أو كرنيلة أو بيش وقاعدة ولا شيء أو أهنين رنتي حرفت دان مقابلات كامسر دونك أدو يقانا نن iska af gaaban ah nin mataqaana dowladaha reer galbeedka rumaysan inuu mudan shaqeyn jiray xirf fiican leeyahay oo iraalkii yihiin ninkaas oo lagu wado in maalmaha soo socda loo magacaabo agaasimaha hay'ad sirdoonka inuu suugida qaranka ee nisa abdullahi dheera shaqada waday marka farmaajo hadda dhaw ka war helay xaaladda laakiin fahad uu sii ogaa inay ku socoto baaris marka qoloyinka reer galbeedka waxay ra'iisul wasaaraha ku cadaadinayaan oo leeyihiin marka shaqo joojinta ku sameysay xilka aad ka qaado Fahad Yasiin waa in guddi la magacaabo baara si loo maxkamadeeyo dawladda Mareykanka baarista kadib waxay u diyaarsan inay liiska argagixisada geliso isaga iyo Cabdiraxmaan Dheere maanta waa 9kii Agoosto waa maalin isniina sanadku waa 2022 warkaas aad daahra cala soo ka qoraysiin far waaweyn baad ku qoraysaan meel baad gashanaysaan waxaad ogaan doontaan warkiigaasi inuu xaqiiqo yahay marka Fahad Yasiin waa isdibray lacag oo xubdo uu ka aruusanay kuwa qadariyinta iyo waxba meel u yaala asaga iyo Cabdiraxmaan Dheere shirkad real estate ayay magaalada Ankara ee dalka Turkiga ka dhisteen dhul weyn gateen dabaqyada dheer bay ka dhisayaan guryahaas dabaqyada ah ayay rabaan inay mataqaanaa siiyaan dadka ay ka gadgadaan ganacsiga dhulka ay bilaabeen iyo guryaha Cabdiraxmaan Dheere asaga laba baasaboor oo Turki shay qaateen Cabdiraxmaan Dheere kursigiisa doorashada wuxuu yeelay Kismaayo falku geystay maadaama uu ogyahay oo dakara qabo Xasan Ruux waa tigi waayay waxaan ka wadaa Cabdiraxmaan Dheere magaca afgarashada Cabdiraxmaan Dheere u taqaanidkee waa tigi waay Kismaayo sanadkan caloosha Fahad Yasiin iyo farmaajo ku dhintay Xasan Ruux wuxuu dad qarxiyo wuxuu dad dilo wuxuu dhibaato geysto wuxuu argagixisay arshab u gudbiyo dareys wuxuu dekedda ma taqaana macluumaadkeeda siiyo ninkii sanadkan ila soo afjar u badan yahay Fahad Yasiin liiska argagixisay asaga iyo Cabdiraxmaan Dheere waa lagu dilay tawaal huba waa 9kii Agoosto waa maalin isniina warkaas aniga qora waa sanadka 2020 hadii warkaas uu been noqdo ninkii been looga haya sheegay haddii run noqoto ninkii run looga ahaa runtuga balateen baa sheegay waxa weeye meeshan waxa lagu tartamaya waa xog Fahad Yasiin iska argagixisada lagu daraya Cabdiraxmaan Dheere iska argagixisada lagu daraya ilmihooda qadar iyo asaga waxa weeye xirirkood waa dhamaaday dawladda qadar waa arintaas waa lagu toosh weyna saaran ilmihii waa kasoo rarayay Turkiga soo degsaday xilkana waa laga qaadayaa kursigiisa xildhibaanka oo rajada ka qaba inuu jawhar u aadana nin kale reew xasan loo diyaariyay jawhar natiigi ma Fahad Yasiin sanadka kale samayo balad weyna tabar oo ku tagana male oo waa lagu sugayaa waa og yahay marka siyaasad ahaan ragaasi waa dhinteen laakiin inay wax lacag ah haystaan waa la aaminsan yahay lacagtaasna Fahad uu yaqaanaa inuu siyaasad maanta wax ku jirayn ganacsi uu bedelayaa marka waxaa la rabaa hadhow dowlad Turkiga in lagala hadlo qadiyadaas baasaboorada ay siiyeen Cabdiraxmaan Dheere iyo Fahad Yasiin in loo sheego labadan inay yihiin rag argagixiso ah
waxa ganacsiga kula jira oo kale ganacsiga la wada yani Cabdiraxmaan Janan maxay leedahay Cabdi Hebelkaan Janan oo Mariixanka ha oo laga soo reey Ahmed wuxuu maqan reey Xasan ee gudo muddo Ahmed oo wasiirka amniga u ahaa ninkaasina meesha uu jooga Turkiga uu jooga marka maalmihii wacna way dhamaadeen waxa ay muuqataa fahad wada galam doona waligoodna asaga Cabdiraxmaan Dheesho oo ha doonaan laakiin xaaladoodii waa soo afjaray xididada loo siibay waan ogaan doontaan dhawaan warkaasi xogta ninkii la waaga waa Daahir Cali Sow waana 9kii Agoosto waana sanadkii 2020kii waana maalin isniina bal aynu ogaanno maalmaha soo socdo fahad wuxuu dad dilo asaga Cabdiraxmaan Dheer wixii balaayay abaabulan horta waliba ninkii Fahad Yaasiin dibka intaan la'eg ee ku jira maanta iyo fashilka siyaasadeed geliyay Cabdiraxmaan Dheer ninka Cabdiraxmaan Dheer ninka uu ku dhintay calooshiisa waa Fahad Yaasiin caloosha Fahad ku dhintay farmaajana haddoo ka war helay marka Daahir wuxuu leeyahay boqorka boqortooyadiisa ma baahdaan cid u baahan waxa la baryaa Ilaahay qof baahan qofkii u baahday ayaa tala weyn u baahan in Allah yarsuq ma sha Allah bighayr hisab wadaan cala soo dabasho gidaar uma ruuxdo inay ciyaar siiso ha baqleyso ha tu chakna waatu fahadu ciao.